Sacuudiga oo ogolaaday in haweenku ciyaaraan goolefka Sacuudiga ayaa u diyaar garoobaya martigelinta tartankii ugu horeeyay ciyaaraha goolefka haweenka oo ah tartan heer caalami ah oo markii ugu horeeyay lagu qaban doono dalkaasi bisha November ee soo socota. Boqortooyada Sacuudiga waxay qaban qaabinaysaa qabashada laba tartan oo ah ciyaaraha goolefka haweenka oo labaduba heer caalami ah. Kan koowaad waa tartanka goolefka haweenka Yurub oo socon doona inta u dhaxaysa 12 ilaa 15 November. Kadibna waxaa bilaabmi doona tartanka goolefka kooxaha haweenka ee Sacuudiga oo isna socon doona 17 ilaa 19 isla bishaasi. Labada tartan waxay ka dhici doonaan garoonka goolefka ee Royal Cranes. waxaa marka hore lagu waday in tartanadani la qabto horaanta Maarch ee sanadkan, laakiin waxaa loo baajiyay fayraska corona awgii. Agaasimaha fulinta ee qabanqaabada tartanka goolefka ee habeenka Yurub, Alexandra Armas ayaa tiri, aad baan ugu faraxsanahay in aan taariikhda ka galno oo aanu ka qayb qaadano qabanqaabada tartanka goolefka ee habeenka ee Sacuudiga ka dhacaya. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqaynaa in Sacuudiga aanu qabanqaabinaynin oo kaliya tartanka ee xitaa ay ka qayb galayaan habeenka Sacuudiga, iyadoo weliba sanadkan yahay sanad adag oo soo food saaray ciyaaraha goolefka.